barasabada gobolka Togdheer iyo Saaxil ayaa maanta kala wareegay deeq dhan laba baabuur min laba baabuur oo nooca waraadka loo yaqaana oo dhan 24 tan oo ka mid ah shaamigii ay labadan gobol ka heleen mucaawanadii dalka Turkigu inoogu deeqay ayay kala wareegeen xafiiska samafalka madaxtooyada Amine Maxamuud Diiriye oo sheegtay inay gobollada Soomaaliland ee kalena u kala diri doonto deeqdaasi Amine Maxamuud Diiriye waxay u mahadnaqday xukuumadda Turkiga ee deeqdani inoogu deeqday barasaabka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay xukuumadda Turkiga iyo weliba xafiiska samafalka ee madaxtooyada Soomaaliland waxaanu ku wareejiyay deeqdii gobolka Saaxil Mayrka magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Cali oo gaarsiin doona degmada Berbera dhinaca kalena barasaabka gobolka Tagdheer Yaasiin Maxamed ayaa isaguna Yaasiin Cabdi Maxamed ayaa isaguna mahadnaqay xafiiska samafalka ee madaxtooyada iyo dalka Turkiga waxaanu tilmaamay in deeqdaasi ay gaarsiin doonaan dadka u baahan ee reer Togdheer kalena maayirka magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Cali ayaa tilmaamay in deeqdani ay uga mahadnaqayaan dalka Turkiga ayna gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay ee reer Soomaaliland waa markii ugu horreysay ee qaab noocan oo kale gobollada Soomaaliland loogu kala diro deeq ka timaada wadamada dibadda Abdikarim Saed Salah Hon Cable TV Berbera.